kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka aniga oo Cali Nuur ayaa soo jeedinaya. Qodobada aan caawa barnaamijka ku faaqidi doonana waxa ay kala noqonayaan wafdigii uu hoggaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka qayb galayay shirka qaramada midoobay oo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay iyada oo halkaasi uu weli ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka. waxaanu barnaamijka ku faaqidi doonaa khudbadii madaxweynaha uu qaramada midoobay ka jeediyey innaga oo idiin ballanqaadnay halqadii ugu dambeysay ee barnaamijka dabagalka aad ka daawateen. Sidoo kale dabagalka caawa waxaad ku daawan doontaan aqoonyahanno ku dhowaad muddo 2 bilood ah ku shirayay magaalada Muqdisho oo soo saaray daraasad sheegaysa sida loo jihaynayo geedi socodka lagu soo dhisayo dowladda soo socota, iyaga oo sheegay nidaamka ugu fiican ama ugu macquulsan xilligan in uu yahay in qabiil wax lagu qaybsado. isu soo laabasho wanaagsan. waxaa galabta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay ama shirar gaargaar ah qaramada midoobay xarunteeda ee New York uga qayb galay. madaxweynaha waxa uu 28-kii bishan jeediyey oo maalintii Isniinta ahayd ku beegnayd hadal uu ka jeediyey shir gaar ah oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayey oo uu madaxweynuhu ka mid ahaa dadkii shirkaasi guddoominayay. khudbadda madaxweynaha ayaynu qayb ka mid ah oo aanu idinkaga soo xulnay aad daawad doontaan. maanta waxaynu ka hadlaynaa nabadda iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah sanadka 2016 iyo wixii ka dambeeya. labadan umuurood waxa ay saameynayaan ajandaha ama ay sameynayaan ajanda aad muhiim u ah oo aadna u weyn. Lyndon Johnson, madaxweynihii hore ee Maraykanka, waxa uu yidhi nabaddu waa safar masaafadiisu ay tahay 1,000 mayl, waxaana khasab ah in markiiba hal tallaabo la qaado si loo gaaro meesha loo socdo. safarada u baahan in mar walba tallaabo hor leh la qaado waxa ay u baahan yihiin go'aan qaadasho adag, adkaysi iyo dadaal dheeri ah. Soomaaliya si wanaagsan ayay u fahamsan tahay safarada noocan ah. waxaan si gaar ah uga mahadcelinaynaa dalalka ciidamada ay ka yimaadeen sida Burundi, Ethiopia, Kenya, Sierra Leone iyo Uganda. waxaan qirayaa in ay jireen masiibooyin laga xumaado oo barbar socday howlgallada lagu nabadaynayo Soomaaliya. waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanaynaa walaalaheenna Afrika ee nolosha gabdhahooda iyo wiilashooda ku waayay Soomaaliya. waxaan si xushmad gaar ah u haynaa ciidamadaasi dhintay oo goobaha dagaalka cadowga hortiisa ka muujiyey geesinimo dheeri ah. sidoo kale waxaan bogaadinaynaa una mahadcelinaynaa qaramada midoobay, Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo wadamada xubnaha ka ah, iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta iyo wadamada xubnaha ka ah, kuwaas oo taageeray AMISOM iyo ciidanka qaranka Soomaaliya. barnaamijka isku dhafka ciidanka ee uu horkacayo guddiga qaran ee isku dhafka ciidanka waa mid dhab ahaantii kalsooni iyo dhiirigelin badan abuuraya. ujeeddada barnaamijkan waxa weeyaan dhismaha hal ciidan oo qaran, kuwaasi oo leh hal aqoonsi ciidan loo wada dhan yahay, kaas oo ka shaqaynaya fulinta iyo ilaalinta danaha Soomaaliya. ilaa iyo haatan waxaa barnaamijka isku dhafka ciidamada lagu bilaabay 1,350 askari oo laga qoray maamulka kumeelgaarka ah ee Juba, kuwaasi oo buuxiyey shuruudaha qorshaha guulwada, kan oo ka kooban 3 guuto oo deegaanada dooxada Juba ka fulin doona howlgalo milatari, iyaga oo kaashanaya ciidamada AMISOM. waa in aan xaqiijinaa inay marnaba aysan dhicin in aan dhibaato ka dulqaadno waddanka aan haddana mid kale ku beddelno. waa inaan mar walba ka feejignaanaa si aan uga hortagno in Alqaacida ay haddana dib ugu soo xoojiso shabaab Soomaaliya iyagoo adeegsanaya qulqulka qaxootiga faraha badan leh ee ka imaanaya Yemen, oo ay
كدخ دومن كران وا ان ان سي وين وتحضرنا دمع سي كورديا اي كوخدا ايسيس اما داعش اي كليدهي سوماليا وحا لغما مارمان ان لهلو دلال سي وناكسن لا اسغو دبريداي اما دلال سي وناكسن لا اسغو دبريداي او هير غوبل اه سي غولها لا دونايو ان شباب لغا غارو لو غارو اسلا مركانا منطقه سي وناكسن لوو الىاليو هدفك غودنا او نوقدا غبي هان با ان لا عرب تيرو كوخدان وحا اينا مهم سوماليا وقبته سببها دليل يا حق جرنمدا هل نقدر قوة أصل كود هراء ها هير ديغان هير قرن أما هير قبل قيب كميد أخد بدي ومدحوين حسن شاق كجيدي قولها قرمدا مدوبي أيو أها madaxweynaha qudbadiisa oo dheereed waxaynu isku dayeynaa ama warbixinta soo socota Abdullahi Ahmed Noor oo Universal TV Muqdisho ka tirsan uu isku dayaya in uu ku soo koobo waxyaabihii uu madaxweynuhu diirada saaray ama dadkii uu la kulmay uu sheegay 82 bishan oo ku beegnayd isniintii la soo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadal dheer oo kaga hadlay xaaladda dalka ka jeediyay shirka heerka sare ee arrimaha Soomaaliya ee golaha guud ee qaramada midoobay oo ay si wadajir ah u shirka doominayaan isaga Dr. Nkazazana Dlamini Zuma oo ah madaxa gudiga sare ee midowga Afrika Mr. Iyad Amin Madani xogeyaha guud ee ururka iskaashiga wadamada Islaamka Dr. Nabil Al Arabi xogeyaha guud ee jaamacadda Carabta iyo Ban Ki-moon oo xogeyaha guud ee qaramada midoobay ugu horeyn madaxweynaha wuxuu xoog saaray horumarada ay dawladdiisu ku talaabtay saddexdii sano ee la soo dhaafay hadii ay ahaan lahayd dhanka amaanka siyaasadda iyo dhaqaalaha balse madaxweynaha kama aysan hoos bixin inuu qiro gaabin dhanka xukuumadiisa ka timid oo sabab u noqotay in la hirgelin waayo inta badan waxyaabihii qorsheysnaa in la qabto ee lagu gaari lahaa ahdaafta 2016 ee doorasho lagu gaarsiin lahaa dalka Soomaaliya ma jirin farqi badan oo u dhexeeyay hadalka uu madaxweynuhu ka jeediyay shirka arrimaha Soomaaliya iyo qaramada midoobay iyo khudbadii uu ka jeediyay munaasabadii uu ugu dabaaldegayay 3 sano guuradii ka soo wareegtay markii xilka madaxtinimada loo dhaariyay waxaana labada jeer uu ku soo hadal qabsaday wiil iyo gabar Soomaali ah oo sadan jira iyo xaaladaha ay nolol ahaan soo mareen iyo daruufaha haysta taasi oo ka dhignayd mid waqti lumin u muuqatay marka loo eego qiimaha waqtiga qaramada midoobay federaalaynta Soomaaliya dib u eegista dastuurka la dagaalanka kooxaha dawladda ka soo horjeeda iyo qabashada doorasho ayuu madaxweynuhu ku sheegay in aysan suuragal ahayn waqti 4 sano ku kooban in lagu hirgeliyo isagoo si raaciyay inaysan jirin kaabayaal howlahan fudeynaya wuxuuna si gooni ah farta ugu fiiqay in ay Soomaaliya leedahay dastuurkii 6-dankii oo aftalyaani ku qoran adanka federaalaynta Soomaaliya madaxweynuhu waxa uu ku faanay inay jireen masaafo dheer oo ay kaliya harsan tahay maamulkii ugu dambeeyay balse sababaha dib u dhaca maamulka Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe kama uusan hadlin waxaa samudan in si gooni ah hoosta looga xariiqo inuu madaxweynuhu ku tilmaamay maamulada Juba Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay yihiin kuwo ku meel gaar ah balse Puntland uusan qeexin waxa uu nidaamkeeda federaalka ku saleysan yahay madaxweynaha wuxuu ka digay qatarta ka iman karta qaxootiga Yemen ka imaanaya oo laga yaabo in ay hore u soo raacaan xubnaha ururada argagixisada sida Al-Qaeda iyo Daesh taasi uu madaxweynuhu ka digay in ay halis ku noqon karto amaanka mandiqada iyo caalamkaba wuxuuna codsaday in ay wadamada iska kaashadaan ka hortaga halistaasi madaxweynuhu marnaba hadalkiisa kuma uusan soo darin mooshinka isaga ka dhanka ay baarlamaanka yaala iyo muranka siyaasadeed ee uu dhaliyay balse waxa uu in badan oo khudbadiisa ka mid ah siiyay wadatashiga lagu gaarayo geedi socodka 2016 oo lagu qaabeynayo doorashada dhici doonta waxa uuna muujiyay dadaalka ay dowladdiisu ugu jirto in wadatashigu uu noqdo mid ay Soomaalida u dhantahay nidaamka maaliyadeed ee dalka iyo qandaraasida ay dowladda bixiso oo warbixinadii qaramada midoobay ay muddooyin ku dambeeyay dhaliilayeen ayuu madaxweynuhu sidoo kale isku dayay inuu wax ka yiraahdo si uu ugu yaraan wax uga bedelo fikirka uu adduunka ka haysto nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya kaasi oo kaalinta hore kaga jira wadamada ugu musuqmaasuqa badan adduunka aad ayuu mahadsan yahay Cabdulaahi Axmed Nuur oo warbixintaas inoo soo koobayay sidoo kale daawadayaal waxyaabaha inoo soo socda ama aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah
daraasad ay aqoonyahanada Soomaaliyeed ka soo saareen magaalada Muqdisho oo ku talisay in nidaamka ugu ama nidaamka ugu macquulsan ee doorashada soo socota ee 2016 ay u dhici karto inay tahay nidaamka 4-5 ee ku saleysan qabaailka Soomaalida balse marka hore kulan ay soo qaban qaabisay dalada Soshensa oo ay ku mideysan yihiin ururo fara badan oo arimaha bulshada ama jilayaasha aan dawliga ahayn waxa uu socday muddo 4-5 cisha ah ama muddo ku dhow 2 bilood kulankan waxa looga hadlayay ama aqoonyahanadii ka soo qayb galay ay uga hadlayeen nidaamka ugu macquulsan ama ugu haboon ee doorasho Soomaaliya looga qaban karo sanadka 2016 marka uu dhamaado xilliga dawladda iminka jirta gabagabadii ayay maanta waxa ay aqoonyahanadii halkaasii ku shiray ay soo saareen daraasad dheer oo ay ku sharaxeen sida ay u arkaan in ay noqon karto doorashada soo socota ama ay ugu haboon tahay maadaama la waayay doorasho qof iyo cod ah waxa ay xusheen ama ay u arkeen inuu yahay tan ugu haboon nidaamka qabiilka ku saleysan ee 4-5 in dib loogu laabto isla markaana dawladda Soomaaliya ay lagu soo dhiso 4-5 waxa gabagabadii kulankaasi ka hadlay ama daraasadda soo koobay Dr. Maxamuud Maxamed Culusow oo ka mid ahaa aqoonyahanadii kulanka ka qayb galay ama dooda inta ay socotay ka qayb galay waanu daawan doonaa kadibna falanqaynta ayaanu dib isugu soo laabanay haddii aan idiin soo koobo ahmiyadda kulankan maanta halkan oo aan ku soo bandhignay daraasad ama qoraal aan uga hadlaynay qaabka ugu haboon ee loo samayn karayo doorashada 2016 kadib markii dawladdu ay ku dhawaaqday inaysan suuragal ahayn doorashada ku saabsaneyd halka qof iyo halka cod waxaan maanta halkan ku soo bandhignay marka ugu horeysa qoraallo ay soo qoreen dad Soomaali ah dad aan Soomaali ahayn iyo dad adigu markaas dahsoon ama qarsoonaay oo talooyin ka soo bixinayay ama ka soo jeediyay qaabka ugu haboon ee loo qaban karayo doorashada 2016 runtii hadafka laga leeyahay waxay ahayd waxa weeye sida ugu dimuqraadiyaysan ee lagu heli karo dad matalaya shacabiga Soomaaliyeed sanadka 2016 oo la rabo in baarlamaan cusub la sameeyo kadibna la doorto madaxdii dalka daraasaddu ama qoraalka aan maanta soo bandhignay wuxuu tilmaamo ka bixinayaa inaanu ku soo koobnay in lagu dhaqmo habkii hadda ka hor lagu dhaqmi jiray oo ahay 4-6 oo Soomaalida 4-5 wax lagu qaybsan jiray hadda ka hor Soomaaliya mar haddii la waayay kii ku dhisnaay axsaabta aan loo gudbayn oo hal cod iyo hal qof iyo hal cod ahay waayo waa u sahlan yahay kharash badan uga kici maayo uga bixi maayo waqtigu waa sahlan yahay dadka waxaa laga yaabaa kalsoonida inay dad matalaya ay garan karayaan xaaladda dalkana inaysan suuragelaynin in waqti lagu lumiyo iyo dhaqaale fara badan in nidaam aysan hadda markaan waqti u haynin sidii loogu sharxi lahay ama sharciya badan aysan jirin ama ay dhacdo inay u ekaato nidaam dibadaha looga keenay marka inuu yahay nidaamka ugu sahlan oo lagu fulin karaayo doorashada haddii ilaahaydmo 2016 waa Dr. Culusow khadka taleefanka ayuu dib inooga soo biiri doonaa balse studiyaha Universal ee magaalada Muqdisho waxaa iminka si toos ah ugu sugan xogeyaha u qareemida dalada jilayaasha aan dawliga ahayn ee Soshensa
ديني محمد ديني كسر دوو برامجك دبقلك وركا محايد كل اللي يي إن شركة قبطان دراسة دان أدو درتان أقويان ندا بسم الله الرحمن الرحيم وادو هاي وانا كوم هاد علينا يديك تلفشين كاية دمان داوضي عشي داوانايا أنا غورتا هي أدن سوشانسا أركتدا أيكو شقيسو حاقو مهيمسان إن لهلو حسيلوني سياسة داد حسيلوني سياسة داد أنا غولو البدن وحانوغو هاي يضون دبدعين إن ماركتي حكم كالوغو كالوريغو ومثلا سيدي شيخ شريف وكالي ومدحوين هاد الجوغ حسن شيخ سير نبضا وماركتي أن وحلبو كالعين إن لوغو كالوريغو أنا غتاسا غولو البدن وغو هاي سي يو إن فرصته هو سيدي مركه هو 2012 كله قبل لمي إن فرصته إن بدن معرفتي للومييي وعن شقدي لو جوجل حارك لو بحنا على سمين تان لبعد رنتي وحن ربا فرصدا إن نوقف هاي ديستو أقوي هندا وكمدي هاي دكتور علوسو معرفتي بروفيسور بافه معرفتي دكتور عباس يو أحمد يعني حسن يسينب أنت وين أنقوم هاد علينا يكوي كله معرفتي عن الحسين رنتي دراسة دا وقت بدن قليه دراسة دا نما هين ميد معرفتي سوشان سيد قالك هو بحسي وحي هيد ميد يعني سي متدوع إني ما شقذا سوق بتين أنا جو حاله هيد كليه إن جوابها يسوق إيمانا ين عن معرفتي سرت قلينه يين عن معرفتي وحلا وحي كله إمكانياته أنا مركز أودني إن سينه مركز وحن روا معرفتي إن أقوي هنا الصومالية أنا أقول هلا يوم جاء هي أدا سوشان سينا أم هاد عليو رنتي شقب مهم هي قبتين وأختي هدا عن مارتي كهاد لأن أنا مارتي إني مارتي نتيجة كنا لنا يبضنا كفيريان حالة هاد الصومالي كجرت رنتي هذه قوم هتسي نظام يبضنا جرديني ودور شلة جوجل كري دراسة ما أقوي هنا أنت أي فريستين أي كلية وحيسو صارين 4.5 على قاتو مسي وحيابك كلا أول درسي أول صوبان لغاية أجري رنتي وحيابك بضان وحان سلاي هاي وحاكوها بون إني كجوابان أقوانيها الندا رنتي أيو قرال كسوسمي ورنتي آدو فاقدي لكن أنا قلت أن أقن هاي وحا لجمعيي أما ليسو كاني قرال فرد بضان وانقياسي إلا أفري طبان هديسن كبدنين اني غارايان قرالاداس رنتي كودي يعني الدي كري و يعني و واتكاين او او مهمسناين وحيابها الفلقيه كميده هيد وحيابها كلو الفلقيه وحا كميده مثلا نظام كحزبيده نظام كحزبيده حزبيه هدا سير شرعي لو اقونسن هي او دستورك يعني دولتو اقونسنت هي ما جيران انكسو حزبيه بدن او ديار غروبي اني فرصدان doorashada ka qayb galaan ay jireen marka maadaama sharciyada doorashada uu san jirin maadaama gudiga doorashooyinka qaranka dib loo dhigay la soo daahay mar dhow la sameeyay ayaga laftigooda aanay diyaar ahayn maadaama yaani wadanka guud ahaan inta badan yaani aan la dhigi karin doorashasi toos loo gali karaa amni dartiis iyo dhaqaalo aan maartay yaani runtii durufahaas iska jiraan waxay fiiriyeen كوا بدن أو رنتي وحاجري تلوين إسكو يعني ده هي يعني مثلاً إن لا إسكو دارو حسبية ده دارو شدة حسبية ده إيو 4.5 نمان كان أقوي هنا ده وحنسلي هاي وحكوكا عن لبضع النظام إني سنة هين لبنا نظام إسقاطن كرت ديني وحالس ودينا يا هوشان إدين درس ذي ودن كحولي هاي بربان مدحوينة قال وزير قديو كشقينا يا سيدا دورشاد يا ولي عدونتو شرر على قبطي إذن كما تيين يا هوشان إذن درس ذي ورنتي وعادة قما سنتهي سواشا سيناد ويديسو رنتي برشدر سوماليات قفك سو سومالي وموادنا هورتا مسولية دا سارا سيقار أنا أنقا مارتي هي أدن سو شنسا وهي أد أدو بلارن runtiina aan dhigi karno waa hay'ad ay ku mideysan yihiin inta ka soo hartay yaani dawladda Soomaaliya hay'adan waxay ka jirtaa 12 gobol oo Soomaali ah oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya marka waxaan isleenahay anaga mas'uuliyad ayaa qaranka Soomaaliyeed inuu maareeyo hirgalo shaqeeyo istaago mas'uuliyad weyn aan naga saaran
mid toosa iyo mid shakhsi ah iyo mid dadban inta mas'uuliyad naga saaran marka inagu waxay ahayd uun xalalkaas loo baahan yahay dawladda shaqadeedii ku jirtaa yani in dood bilaabato oo yani warqadani hadda waxyaabaha sahliisa waxa kamida in dooda la furo oo shacabka dhexdiisa doodi ka bilaabato waxyaabahan aad u sulugsanahay waxay kamida in dawladdu marnaba inay xafiisyada internationalka la xiriiraan ama ayagu xafiiskooda intay isku soo xirtaan ay maaragtay ay arrimahan ka doodaan maahane marnaba fursad ma siiyaan shacabka inay u soo bandhigaan wax xuluusha jirta marka taasaan aanu qadarinayn waad isxilqaanteen aan u fahmay yaad la wadaagteen daraasadan hay-adihii ay qusaysay ee dawladda ma la wadaagteen mise universal iyo warbaahinada lamidka uun bay ka baxaysaa runtii annagu yacni optionka koowaad waxaa noo ah oo aan rabno maaragtay in lala wadaago in fara badan oo soomaaliya oo arrimaha soomaaliya yacni 2016 danaynaysa yacni guud ahaan iyo gaar ahaanba shacabka soomaaliyeed inaan maaragtay la wadaagno marka hore dabcan hay-adaha internationalka iyo hay-adaha dawladdu intuubana macluumaadkan waa heli karaan macluumaad hadda oo sira ma aha marka cid kasta oo ka faa'iidaysanaysa laakiin ujeedka laga lahaa ugu muhiimsan waa marka hore in hay-addu laftigeed hesho talabixin aqoonyahanada soomaaliya soo sameeyeen si ay fikirkaas u gaddo taladan mid ku wajahan xafiisyada dowladda arrinka doorashooyinka qusaysa maaha maya taladan cid kastoo soomaaliya ama mas-uuliyiin ha ahaadaan ama baarlamaan ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan ama cid kaleoo danaha soomaaliya maaragtay gacmaha kula jirta ha ahaadaan cid walbay qusaysaa laakiin annagu marnaba waxaan ku qanacnay maadaama fursadihii loo baahnaay oo afartii sano lasoo dhaafay ama saddexdii sano lasoo dhaafay in shaqooyinkii la qabtay ahayd maadaama aan shaqadaas la qaban annagu waxaan isleeyahay aqoonyahanadaasa runtii aada iiga haboon inay maaragtay iyagu qeexaan laakiin waxaan isleeyahay yacni duruufahay tixgeliyeen aad iyo aad ayuu mahadsan yahay diini maxamed diini xogeeyaha u qareemida dalada ama dalada jirayaasha aan joogtada ahayn ama aan dowliga ahayn soshensa si toosa ayuu ugu sugnaa studiyaha universal ee magaalada muqdisho sidoo kale waxaa iminka khadka taleefanka si toosa ugu jira doctor culusow haddii aad imaqli kartid kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka daraasadan aada soo saarteen marka lasoo ururiyo waxay dib ugu celinaysaa soomaalida 4.5 wax taa dhaamo oo looga gudba xaaladda iminka lagu jira miyaad weyseen waa mahadsan tahay waana salaamayaa adiga cali nuur iyo daawadayaashaba runtii haddee sidii loo sheegay oo daraasadana ka muuqata waxaan isleenahay haddii la waayey tii ugu habooneed ama habkii ugu habboonaay oo ahay hal qof halkii qofba oo soomaaliya oo muwaadina inuu codkiisa la baxo si xor ah oo madax bannaan haddee waxa keliya oo aan isleenahay waa ku xigaan nidaam ahaan waa middii hadda ka hor ay hore u yaqiineen oo ahayd 4.5 oo aanu ku talagalnay iyada laftigeeda in la hagaajiyo oo sidii hore oo codka loo bixin jiray aan ahayn oo aan hadda qorshaha kusoo jeedinay ugu yaraan in halkii xildhibaan ba ay doortaan 100 qofood ilaa adiga 182 qofood marka taasuna inay u suuro gelinayso dadka ay matalayaan xildhibaanadu markii doorashada ay tahay inay doortaan dad adigu la dhihi karo dadka ay matalayaan matalaya ayaga laftigooda oo codbixiyaal la yidhaahdo inay doortaan halkii xildhibaanba waxaa su-aalo ka imaanayaan haddii 100 qof ay soo doorato xildhibaan kasta oo xildhibaanada baarlamaankan ay 275 yihiin taas macnaheeda 72,000 iyo 500 oo qof inay kulanto soo arrin mustaxiila uma eka ma ahan waayo haddee horta dalka meelo badan oo hadda dadku ay ku kulmi karaana jira magaalooyin waaweyna jira deegaanna jira lagula kulmi karo beel walbana waxaa hadda fursad loo siinaya waxa weeye inay waqti u hesho inay qorshahaasii samaysato weliba hadda anagu daraasada waxaan kusoo jeedinay in beel kastaba iyadu ay la timaado kharashyada ku baxaya kulamada ay arrimahaas uga arrinsanayaan
إلى برنامج كدورشة اللي يجاري أو مرنا حتى وحبا وقبا هن حاجة متقنة دولة دا أما دي بدها وإن لا يكلم إيوه شيء هو ما لحبنا أنا ذا ضد كأي أيق ودورنا أيام شيء حقة أو نظام فلسان أو ده فرن وأنقر سوري أهين مدبب ذنبا واحد أيق كرت ضد كده حدود حتى بيلو مركي وحدورنا أيام إن أي حدود حتى وحياة بدل ما جش هكذا يجران قرشة حتى سوجي إنه واحد كمله إن ضد كهذا أي فرصة وسي هلان إن أي كتبان برنامج يقاب كأي ضد كده كحورنا أيام أي كدورنا أيام أي يوم راح بنان وأن فجرين وقى إيمانين أما حاجة دي بدها هاتو أما دولة جبلها هاتو أما ها هاتو متغنى دولة ده حوا مركا إن هذا كبعلي أود يدم لو إليو بيلها سدي لو قيبي اللي بعنا ده لابد يكون يلبي يتوانكي مركا هالكاس أيان وحن سلنا هاي بل culso laba kun iyo 12 saddex sano ka soo wareegtay marka la rabo in doorashada ay dhacdana waxa qorsheysan in ay 4 sano ka soo wareegto 4 sanadood maashi laga soo bilaabay in lagu laabto aqoonyahanadiinu soo ina dadka gadaal u celinaysan uma muuqataan bay uma kaan waxa weeye barnaamij ba jiray sida ku cad dastuurka hawlo oo in la qabta ayaa la raba ayaa ku cad oo ah si lagu gaaro hal od iyo hal qof iyo hal od taasuna ma ahan wax iska ah ma taqaana sahal ama ahan waa in shuruuc ay jirtaa waa inay hay'ado jiraan ama xagga fulinta ha ahaato ama kuwa hadhow ma taqaana markii dacwado ka yimaadaan fulin kara ay ha ahaato ama kuwa maamulka ha ahaate hawsha codbixinta ama doorashada muwaadiniintu waa shaqo aad u ballaaran oo sanooyin qaadanaysa 4 sano loogu talagalay in hawshaas lagu dhameeyo nasiib darro mar hadii hawshu ay fuli weysay waxa kaliya oo hadda fursad u yaala waxa weeye 4.5 inay tahay maanta midda ugu sahlan dadkana kalsooni gelin karta daraasada waxaad ku sheegteen in dumarka in loo qoondeeyo 400% ay haboon tahay sabab aad u gaarsiiseen tirada intaas leeg ama boqolleyda intaas leeg miyaa jirta sideese lagu xaqiijin karaa in odaya dhaqameedku ay haween soo dirsanayaan ama qabiiladu ay haween iska soo hormarin doonaan oo markuu horeeyo fursadaan oo beel kastaba inay dhexdeeda la siiyo haweenku inay fursad u helaan waxna uga tartamaan sidaad soo intahay markii la fiiriyo dadka hadda inkastoo Soomaaliya wali aan tirakoob fiican la sameynin hadana waxaa la aaminsan yahay ragga iyo dumarkaba inay iska daba dhow yihiin hadda jaamacadaha iyo iskuulaadka sare iyo markii aad fiiriso tirada ardada gabdhaha dhigta iyo wiilasha mataqaan aad ayay isugu dhow yihiin sidaas darteed waxay yihiin cudud ballaaran ee ka mid ah shacabiga Soomaaliyeed aqoonna u leh kana bixi kara shaqooyinka ama masalada shacabiga Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed sidaas darteed hadii la abuuro fursada ay ku tartami karaan beesha dhexdeeda nidaamka wax lagu soo dooranayo qof walba kartidiisa ku muujinayo oo beesha dhexdeeda waxa looga baahan yahay cadaalad inay ka dhacdo iyada tigeeda oo qofka laga raayo iyo qofka raayaba inay hadda ay sababtu ugu adkaaday qof kale ugu adkaaday iyo nidaamku u guuleystay taasuna hataa marka loo yiriyo mustafa wuxuu u sii deeyay noobi doonaa doorashada guud oo haddii ilaahay mahadda ka bacdi inay ku dhirnaato hal qof iyo hal cod in la gaaro 2020 in haddii ilaahay maan dib dambe loogu baahan markaas marka haweenku runtii kaalin weyn uga jira waana waxay noqon kartaana fursad weyn oo waddanka mataqaana horumarkiisana qayb weyn ka qaadata cudud weyn oo ballaaran oo wax ku soo kordhinaysa horumarka dalka Soomaaliyeed wasaarado dowladda ay leedahay oo arintan ama faylkan doorashada ku saabsan gacanta ku haya sida arrimaha gudaha qorsheynta dastuurka wasaaradahaas ku lug leh daraasadan ma la wadaagteen ma la wadaagi doontaan haddii aad la wadaagteen sidee la idinkaga aqbalay waa ku mahadsantahay horta marka hore markayna ma caawo kaala hadlaya ama maanta baan soo bandhignay runtii mediadu waa meesha ugu wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala qaadato wixii aaraa ah ee horumarka ahay ayagana si toosa waxaan rajaynayaa inay uga faa'iideysanayaan shaqadan hadda qabtana waxa weeye shaqooyin badan oo hadda la isku mashquulinayo
oo lagu jiro oo laga yaabo in la yiraahdo kharash fara badan iyo malaayiin dollar ku baxaysa inay ku soo gaabato oo hawsha hadda anagu sidaan u tilmaanay in la abaaro meesha hawsha ay ka sahlan tahay taasuna ay keento mataqaana in si dhaqso ah loogu tagalo hawshaas sharciyada ay u baahan tahayna soo saar waayo doorashadii hore la qorsheeyay wuxuu ahay mid aan hadda ay ka hadlayno oo ahay hal qof iyo hal cod inay tahay marka maadaama hadda dib loogu noqonayo nidaamkii hore in markaas lasoo saaro sharci arintaas lagu ansixinayo iyo nidaamkii beelihii hadday wax ku qaybsadeen guud ahaantooda inta sida ay ugu qoran yihiin baarlamaanka markaasna loo gudbo sidii beel walbaba ay ula soo diyaargaroobi lahayd iyo barnaamijkeedii ka hor 2016 bisha agoosto inay la helaan mataqaanaa maaragtay waqtigii doorashada ay xildhibaanadii baarlamaanka cusub oo 2016 hawshooda bilaabi lahayd marka wasaaradaha iyo cid kasta oo hawshaas ku taxalluqsan waxaan rajaynayaa iyagu laftigooda inay akhrin doonaan fursad u noqon doonto inay hawshii loo baahnaay ee aanu isleenaa qayb weyna maanta aada ka soo jeediseen sida wax looga qaban lahay aada ayuu u mahadsan yahay doctor maxamuud maxamed culusow khadka telefoonka magaalada muqdisho ayuu si toos ah igu waramayay barnaamijka dabagalka wararka waa hagaa gabagabada ayaynu kusoo dhawaanay balse guddoomiyaha dalada soshensa cabdulaahi maxamed shirwac ayaa maanta hadalka jeediyey isna soo bandhigidda daraasadan oo ku dhawaad muddo 2 bilood ah ay darsayeen aqoon-yahanada soomaaliyeed bulshada rayidka ahi waa midda adeega ugu badan samaysay hadda jira marka ganacsatada laga soo reebo dadka hantida leh marka laga soo reebo adeega jira dadka u sameeya waaye dadka u dhaqdhaqaaqa in wax isbedelaan isbedel positive uu yimaadana waaye iyadoo ay sidaas tahay marka xaaladahan oo kale la fiirinayo waxa weeyaan 2 doorasho unbay mid dooranaysa mid waxa waaye inay miisasada talada looga qaadanayo ay fariisato iyadoo ah jile rasmi ah waa mid waaye midna waxa waaye inay noqoto cidda wax isku xiraysa cidda wax isku xirayda talada fiican keenaysa muxuu ahaa mataqaanaa taladii qariban haddii la qaato ka muxuu ahay iidhinaysa oo ka doodaysa inay noqoto waaye waa midda adeega muxuu ahaa mataqaana markaas cid kale loo hayn in la rabo inay gasho waaye marka haddaad fiirido 2 arrimood intii hadda siyaasadda soomaaliyeed isbedelayday bulshada rayidka ah waxay ahayd ciddii wax isku xiraydayb ciddii wax isku xiraydey ee haddana diidayday maaragtaa marka ay qalloocdo hadlaysay bay ahayd haddaad u xasuusataan in jabuutigii ugu dambeeyey bil dhan ayaa doodi socotay oo laga hadlayay muxuu ahaa mataqaanaa sida loo qaybsanayo iyo muxuu ahaa mataqaanaa sida xildhibaanada loo xulayo iyo arrintu inaysan noqonin 2 kooxood oo kooxdii imbigaati iyo kooxdii kaleto oo maxuu ahay sheekh shariif inaan loo qaybsan ee la fiiriyo stakeholderska ballaaran ee soomaaliya marka waxaan uga baxayaa waxa waaye yacni bulshada rayidka ah markasta oo aan ka hadlayno xaaladda waddanka jirta waa inaanu fiirino waa inaynu aada ayuu mahadsan yahay cabdulaahi maxamed shirwac guddoomiyaha dalada jilayaasha aan dowliga ahayn ee soshensa oo maanta ka hadlayay soo bandhigidda daraasad ay muddo 2 bilood ah ay darsayeen aqoon-yahanno soomaaliyeed oo gabagabadii kusoo idlaatay ama ku tala bixisay in nidaamka 4.5 ee qabaa'ilka ku salaysan lagu saleeyo doorashada soo socota ee sanadka 2016 gabagabada barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay barnaamijka anigoo cali nuur ah ayaa soo jeedinayay guuleed cabdi salaad qaarey iyo sidoo kale axmed cali bare ayaa farsameynayay cabdirasiid rashka ayaa satelaytka ka taageerayay inta aan sabtida kulmi doono saacadda geeska afrika marka ay soo gaarto 10:05 oo habeennimo nabadgelyo